مايرك عاصمة هرقيسة عبد الرحمن سلطيل كوي ويليان مسؤولين كلا وربعين تكلوا هذه مقالة هرقيسة أيها الشيقين بلابين تلاوين كغور تغيان ودرك الشبن بيوتك وانو مايركو شاعيي ديقنين ايو الدريان كوارد حمارة دا كدامية دوحة مقالة هرقيسة يبوية دا سيدوك لما مايركو عصوبان ديقى قرشيال كلدوان ويودة چيان سيدي لوغور تغلا عدر كاسي إيسو غوفرين او دري شعب كمقالة هرقيسة زوغارين تاني كهالين وحوري كو وحن جوجيني وحا لاليه وخي بييه لغا دامينيه دوخا يي ميلها ديجامها عيد كاستا او لغو قبطا waxay mutaysan doonta xabsi waxan leeyahay haday noqoto gaari xumaarada dooxa ka dhaamiya iyo haday noqoto booydaha dhijaamaha ka dhaamiya maanta laga bilaabo cid dhaami karta ma jirto saaru madeena uga badbaadino inuu ku dhaco xanuun waxaanu sameeynay inaanu muxuuha ceelkii aan abaxadle aan weydiisanay mulkiilayaashii shirkadda Abiyan aanan u soo dhameystirnay qalabkiisii iyadoo ay gacan naga siiyeen ninka jarmalka ee muxsinka ee muslimka halkan loola jooga waxa in ceelkaas laga dhaami doonaa biyaha waxayna noqonaysaa ceelka iyo taweyne umbaweyne daar salaam halka laga soo dhaamiyo afarta katroola waxa la dhigi doonaa kolorintii maamul wixii looga baahnaa inay muxuu ahaayay in biyaha lagu sufeeyo biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyo dhijaan amba meel dhaama lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheeda ku yaala hadday ka dhaamin noqoto ka qurcadheenka siina wax ku jirin ka jirjigayo iyo meel kasta oo xurfad biyeeda oo magaalada koonaheeda biyo lagama dhaamin karo ololaha nadaafadu sidiisiibuu sii socon doonaa in la gacan siiyo weeye shaqaalaha ka shaqeynaya iyo mas-uuliyiinta u xil saaran waxaanu magacaawnay guddi golaha deegaanka oo si toos ah uga shaqeyn doonta hawshaasi guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga degmooyinka iyo nabadgelyada oon ku kabnay labada guddi oo dhamaystiran waxay ka shaqeyn doonaan kahortaga inuu ka dhaco xanuunkaasi magaalada Ilaahay nama soo gaarsiiye waxaanu walaalaha iyaga buuxo kiisaska badani ka dhaceen waxaanu maanta halkan uga diraynaa maadaama wasaaradda caafimaadku ay wixii daweynay wixii ay qaabishay waxaanu anagu halkan uga diraynaa saddex mashiin oo mashiinadii lagu buufinayay muxuu haday noqoto duqsiga dilaaca haday noqoto xanuunka laftiisa karantiimada lagu buufinayay saaxiibkay maxamed muraad oo shaqada qabtay hawshii abaartuna ugu soo absatay waxaan leeyahay adiga iyo shacabigaagaba ilaahay idin ka sahlo xanuunka wadbaxda wasaaradda caafimaadkana aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada ay hayaan anaguna saddexda mashiin iyo wixii kale la baahdo inay magaalooyinku isu gurmadaan waan ugu tabarucaynaa waxaanu leenahay saasaanu maanta idinku soo diri doonaa haddii aan la yiraahdo waxaanu magaalada gudaheeda kiisana waxa la sameyn doonaa in goobaha ugu badan ee populationka danyartii degan yihiin in la buufiyo oo laga buufiyo muxuu ahaa meelaha duqsigu ka dhashay kantaroladana magaalada laga soo galana waxa la sameyn doonaa buufin khafiif ah Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.